Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan diriyay casharadeenni English online ka ahaa, gaar ahaan qaybteenni ee zero-ga ahayd ee ardayda looga dhisay hadalka, qorista, akhriska, grammarka iyo dhawaaqa luuqadda Ingiliishiga ee aalaaba idinkaga timaada kuliyadda Dell Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka like saar, share saar, commentigaaga ka bixi, waa muhiim. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, beelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta duruusta kasoo burqanaysa kuliyadda Dell Professional College. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luuqadda Ingiliishka, hadday bilowtaa, hadday dhexdhexaadtaa, iyo hadday dhammaystirtahayba, in kuliyadda Dell Professional College ay bishan qaadanaysa classes cusub oo online ah oo aad baran karto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga, iyo classes cusub oo offline ah oo aad soo xaadiraysa kuliyadda Dell Professional College. Waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ah ee jecel inay online ku bartaan Ingiliishka in kuliyaddu bishan qaadanayso classes cusub oo 4 bilood soconaya oo free ah. Kaliya waxaad isku diiwaan gelin doontaa $15, waxaana lagaa dhisi doonaa akhriska, qorista, ku hadalka, dhawaaqa iyo grammarka qaybihiisa hoose. Haddaba haddii aad danaynayso, la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Okay, functional English course-keena ee zero waynu maraynay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 5 pillars of Islam, 5 tiir ee Islaamka. Sideed ugu sheegi kartaa qof caddaan ah 5 tiir ee Islaamka? Waana waxa ugu horeeya, haddii ay bas kuu suura gasho inaad ku guuleysato inaad islaamiso qof gaal ah. Okay, 5 pillars of Islam waa 5 tiir ee Islaamka. Magacu sidiisaba isma bedelo, laakiin waa la qeexi karaa. Okay, shahaada waa shahaadada. What is the meaning of shahaada? Haddii lagu dhaho waxaad leedahay testifying, waa in la qiro that there is no God, inuu alla uusan jirin, but only Allah alla mooyaane. Testifying, in la qiro that there is no God but only Allah, alla inuusan jirin, alla mooyaane. And that Muhammad, iyo in Muhammad is his messenger, uu yahay rasuulkiisi. Shahaadada intaasaad ku qeexaysaa. Tiirka labaad waxaad leedahay waa salaad. Salaad. What is the meaning of salaad? Waa maxay micnaha salaada? Waa performing, in la guto prayers, salaadaha 5 times a day, 5 waqti maalintii. Performing prayers 5 times a day, in la guto salaadaha 5 waqti maalintii. Zakat waa tiirka saddexaad. What is the meaning of zakat? Haddii lagu dhaho waa paying almis, in zakada la siiyo, or charity tax, ama zakada la siiyo to the poor, kuwa fuqurada ah. Praying almis, in la siiyo sadaqada ama zakada, or ama waxa loo yaqaana charity tax, zakada to the poor, kuwa faqiirka ah. Tiirka afaraadi waa soom. What is the meaning of soom? Haddii lagu dhaho fasting, waa in la soomo during, inta lagu guda jiro the month, bisha of Ramadan, ee Ramadaanka. Hajj oo ah tiirka shanaad. What is the meaning of hajj? Haddii lagu dhaho pilgrimage, waa inaad u xajto to Makka, Makka if it is able, haddii aad awoodo. Pilgrimage to Makka, Makka inaad u xajido if it is able, haddii aad awoodo. Marka waxay kaa caawinayaan kelmadahan. Haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho shahaada waa maxay, salaa waa maxay, sawm waa maxay, haye zakaad waa maxay, haj waa maxay, waa inaad awood u yeelataa inaad u fasiri karto qofka markaa ku weydiiyay into English, inaad ugu sheegi karto. Waxaan filayaa waad fahanteen darsiga. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh. Inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.